imika maxaad jeedada spice bal dadka wacdo ujeedada spice waa inaan runtii dalka iyaga iyo dadka iyaga ka baajino guul darro siyaasadeed oo ay dhaliso oo ka yimaado dhaliyo hoggaamiyo xumo ama hoggaan xumo dhaliso ay dhaliso ayaan doonayno ka baajino inaan u horseedno dadka iyaga iyo dalka iyaga wax waxa weeye ay ku mideysan yihiin waxa weeye hoggaan fiican oo umada badbaadin kara oo umadu waxa weeye ku soo hiloobi karto oo aan dhibaato iyo rabshad u geysan oo waxa weeyaan loo dhan yahay oo talada lala wadaagi karo aan jujuub ku meel marinay dadka markaad la sheekaysato ama aad aragtoba dad badan oo ka hadlaya aragtiyood waxay dhahaan ninkaa xirsi maalin maalmaha ka mid ayuu dalkan madaxweyne ka noqonay haddii maalin maalmaha ka mid a dalka lagu caleema saaro madaxweynaha tallaabada ugu horeysa qaadi lahayd ama waxa ugu horeysa dhexkada ama waxa ugu horeysa dhexkada horta dee ilaahay subxana wa tacala hayna gaarsiiyo waa waxaan maanta miiska ii saarayn laakiinse haddii dadkaygu iqadimo oo aan ku guulaysto inaan talada dalkayga imaado sidii aan markii horeba u shaqayn jiray baan wakti badan u shaqaynay markaan ka shaqaynayba si aan u shaqayn jiray baan wakti badan u shaqaynay waxaan xoogga saari lahaa tayeynta tacliinta iyo waxa weeye dhammaystirka iyo adkeynta adeegyada bulshada waxaan horumarin lahaa horumarka ka shaqayn lahaa horumarka dalka dadka iyo diintaba waxaanan runtii meel marin lahaa oo aan meel marin lahaa in sharcigu shaqeeyo oo waxa weeyaan sharciga dalku shaqeeyo oo low iyo orderka u shaqeeyo waayo iminka waxaan u arkaa inay weli aynu iska macaamil ku shaqaynayno oo inkastaan systemkanba joogay intaasoo sannado haddana wax badan baa macaamil iyo farsamo iskaga kala socda inu loogu shaqeeyo oo sharcigu shaqeeyo rule of law oo sharcigu shaqeeyo ayaan runtii meel marin lahaa oo isku day lahaa inuu meel maro waxaan isku day lahaa waxa weeye marka laga eegayo xagga bulshada iyo isku xidhnaanteeda sidii aan bulshadeeda u midayn lahaa ee isku xidhi lahaa ayaan isku dayi lahaa wax dee yacni waa iminka su-aal ah sidaad kusoo koobaysaa inahaasaan kusoo koobi lahaa dalka iyo dadka horumarintiisa iyo aqoontooda iyo dhismahooda iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo midayntooda iyo wadajirkooda iyo runtii sida loo samayn lahaa waxa weeye hoggaan fiican loo samayn lahaa oo loogu carbin lahaa da-yarta iyo dhallinyarada loogu carbin lahaa inay jiil la abuuro bedela waxyaalaha iminka laga yaaba in sida taqliidiga aynu weli kusii wadno oo uun waan soo gaaray mooye inaan farsamo kale wahayn aqoon ku dhisamaan runtii samayn lahaa.